guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo iyo fulin wada jir ka soo saaray daranta ciil qoray oo ku taala duuleedka Koonfur Bari ee magaalada Ciirgabo oo ay dul daaqsimeed dan guuda taasii oo xoolaha gobolkaasi ka darman jireen waxayna guddidan burburiyeen dhismayaal halkaasi laga dhisay iyagoo calaamadiyay xuduudda dhulka daranta ayaan loo ogolayn in la deegaameeyo ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ciirgabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Axmed Sheekh iyo waliba sidoo kale taliya ciidanka booliiska iyo tariga halkan waxaan ku joognaa guddiga gobolka oo isu dhan meeshaan joognaa waa darantii al qoray meesha xoolo ka darmadaan waxaan fulinaynaa waan u nimi go'aan guddiga gobolka isla gaari go'aanka waa meesha daranta la yiraahdo in ciidada ciidana lahayn dankuunday waxa ku jiraana inay ka baxaan wixii dhismaa oo lagu bilaabay inaan laga baadiyo go'aanka saan ku fulinaynaa kaasaan u nimi waxaan codsanaynaa waa danguud in la hoggaansamo qoray guddida nabadgelyada go'aanka soo saartay labadii bishii labaad go'aankiiba maanta la fulinayaa waxaana la marinayaa intii alaale iyo intii daran la oran jiray waxa la marinayaa faaga cagaftaad arkaysan cid dambe oo yeelan doontaana yaa ma jirto waa danguud waa meesha xooluhu darman jireen waxaan leenahay intii alaale iyo intii wax ka haysatana waxaan ugu digeyn inay howl yari ula shaqeeyaan ciidamada iyo cidda hawsha wada waa darantii eel qoray haddii ilaahay laga helayo waa halkii xooluhu ay barqarayeen marka afka galbeedka aan ku hadalno reer Ciirgabo marka waxa la isla gartay guddiga nabadgelyo ahaan inaan ceel laga qodin gurina laga dhisi dhismaca aan burburino aan cagaftana ku wareejino halkan waa darantii ceel qoray wey ceel qoray waxaa la halkii la yiri gojaxageel in gudda la geliyo ka wey ceel qoray waa garanaynaa gobolka Sanaag bay daran u tahay ceel daaqankeeda oo xooluhu ay ka tarmanayaan ciddii isku dayday inay gaar u qaadato suuroobi ciddii imika dhisma ka jirtay waa taasoo imika waa la dubiyo cagtaan marinay dadka wax ka dhistay waxa loo muddo gaabana guddiga nabadgelyo sheega doonaan kaga guuraan ciddii isku dayday inay nabadgelyo ahaan ka hortabaatan waa ku filanna waxaa go'aan guddiga nabadgelyadu ku gaaray in daranta la badbaadiyo oo aan cidina cid ka sheegan ee dhul la wada leeyahay oo la wadaago ay noqoto reerna aanay guri ka dhisan reerna aanay beer ka samaysan cidina aanay si gaara u intifaacsanin laakiin wax la wada leeyahay ay noqoto waxaan markaa uga digaynaa waxaan anagu rabnaa adaan ay guddiga nabadgelyada ee heer gobol in dadka wax ka degay ama wax ka dhistay muddo 7 ah ay kaga guuraan oo alaabtooda ka gurtaan oo intaa faaga la mariyay wixii faaga soo hoos gala nin waliba waxa weeye wax ka dhistay halkaa 7 kaga guura gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasi ka soo jeediyay go'aamo ku taxalluqa deegaankaasi halkan imika aynu joognaa waa darantii ceel qoray gobolku xoolaha ay ka darman jireen darmantay baxan filaya iyo gulaanku waa isku midoon sida aan imika go'aanka aan ku gaadhnay guddiga nabadgelyo ahaan waxa weeye waa la badbaadinayaa dhulka waa dhul dan guuda dhisan karta ma jirto sida ninka deganaa ee Cismaan uu afkiisa u mariyay kadinkiisa u mariyay cagaf runti aad baan ugu sidka dhiyay ninka Cismaan waxaan leenahay ciddii u hoggaansami weyday ama meerta tallaabo sharciya laga qaaday waa duminaynaa 7 kabacdi haddii ilaahay ka dhigo maanta waxa weeye waa isniin isniinta isniinteeda qofka loogu yimaadaa isaga mas-uulka ah waxa ka qabsada Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ciirgabo.